Sultan Studio. Media Sultan. Daftar way soo qalana isartay markan ku qad qada tayta ku dhaafsha qarara akentay daftar way soo qalana isartay markan ku qad qada tayta ku dhaafsha Soo e ma kalanti de prima haga peshe kirka karaso ala iskat kado kalbi gai gacha biso e ma kalanti de prima haga peshe kirka karaso ala iskat kado Kalantide, prima haga peshe.